السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل انتوا وعنا وناسن داو ديال كنا سو دوادا برامج كينا مرتدى تضبات كا ورباهين تقران كا برامج كا مرتدى تضبات كا ورباهين تقران كا ويكن اما تضبات كان وحا مرتين نوغاه وسيركا قاديد كا يدولست هودا حكومة دا صوماليا سعيد شام علي قورشيل وحنونا كا ورئيسان دونا سفرر وسيركو دوانكو تقي قار كاميدا ودمادا كويا لدافا عالم كا يسيدو كله كل ما دي وجود بيجي وكعيب قلي دلكني كان يا يوم يش أي مريسو دبعلين تاه أما كوريجين تاه دولة دا سوماليا إيه هو دا سوماليا إن مدن وسير مركو هركوسو دو ورباهين تقارن كا يو برامج كمرتدة صدوبات وده وهي أدب ما سنتين أدب يعني كم هذا علني يا فرصتنا أساسين جارهان سوماليا ناشنال تي في أنا من وقع يوم هذا علني نامودنا وقت قال نسيسي يو برامج كنا عندنا صورتي جلسين عن كوه رئيسنا داود يالسان هرب ايدن كو شيغاي برامج كينا تضبات كان وحنا حميد كو ساري دونا كولمدي او غدنبي او وسير كو كقيب غلاي انت اينان غودا غلين برامج كينا ماركا هورس كو سو دوادا اغاسيمها غودا وزارادا غاديدكا يا دوليستا هودا علي غعل غابو او كو وربخينيا قابكا اي او شقايسو وزارادو يو وخيابها اي قبطو ماركا او غوريسا وحنا ربا انان امهاد عليو اذاعدا اي تلفزيونكا راديو مقدشو وزارادا غاديدكا يا دوليستا هودا وحواي مدوين كي أقول دمبيي وحيكوها ولنيت واجبات كقرن الله إدمضي وحين أقول لسنتهاي وزير وزير كحجان أجاسن جود يوم ماريها جود هي أدس سيفيل أفيشن يو وحية معمول الله بدك يبادة سيد الله وده أقول هاي جديد كرول كي جديد كعرك أيك كوبن تهاي وزارة جديدكو جديد كرول كا مرك جون الله سوق هذا وحواي لان ترانسبورت سكشن وهو شيء سو أي تهاي جديد كددوينها هي جديد كدولدة إنه معرك تي ريجستريشن أسميه كنترولو حكت هي داتا دا إيو مامل كنا أو أسوق قبته سيد الليسين كإيو حيالها لما ده مركا قيب تاسي وأكتيف وشقيسا وحيك كوبن تهاي واحدة مامل كواحدة جديد كدولدة واحدة جديد كريت كا هي واحدة فرسمدة هو سوين كواحدة شغالها هي واحدة مامل كمركا قيبتها سوا شقيسا قيبتها كلا جديد كعركنا وح مسؤول كهي أدى دولست يستعداش هودا ويدو مسؤول كه دمان هولها هودا يو إيرا بوردا كنتي قيبتها هوش يدو أنت بدن وحي تعالى نيروبي وأنا شركة هذا الصعدة سيدي لو هرمارين لهاي او لو هول جلين لهاي او حمر لو موريجي لهاي و وزارد وحي هادو كو هولان تهاي مركا قايب تا قاديد كا لولكا مركان اون نقضو قايب تا قاديد كا لولكا رونتي و واحد ريجيستريشن كبرا ويشاقيسا لي سمدي ويبحيسا تاريقوين كي ويبحيسا يعني وح الله وحي فاسيليتي سوهو و اديق بلشاهو لوغا باهنين و شغالها وزارد وحسنًا دين شاق الله بقى يبود أيك كوابن تهاي قيف تجديد كا نول كا وحكه هول قال بقول تبان يسديت شغالة أح وكسب باللود أجاسي موجود قيف تجديد كا إركنا بقول يتضو قفوت وكسب باللود ماري موجود ويد سيفيل أفيشن مركا دمان شغالة هسوي كل هولين هين رنتي هولها أديق قرن كسو ماليد وكسوجا وزارد تجديد كا صدق كله gobolada ayaa ma aragtay inta hadda dawladdu ay gacanta ku hayso inta kalena de siyaasad ahaan bay wasaaradu u mitashay maamul ayaa ka jira runtii waxaan rajaynaynaa in ma aragtay wasaaradu ay sanadka inta ka dhiman dhameystiri doonto howlo badan oo maamul aad iyo aad buu mahadsan yahay agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo dawladda hawada علي قعل قابو وبرامجك نقل قيب قادني إسلام ركاسينا كور بحنا يقاب كأوش قيسو وسارة جديد كي دولستها هو ده حكومة ده الصومالية ده وضيال حاتن هدي إنه جد قلنا برامجك هنا إن مركه هراء مدن وسير وحن شعلان لهاي نان كويديو إن وحن شرتي حول إن مدة لوجس وحولنا وسيرة كاهو ري أي ودين أدونا عطسي أم بقاطي أو هيدين دي لوجو عليو هو ده الصومالية جانت دولة ده الصومالية هل كيف يمرس هاوش هسي هدا inaad ku guuleysataan oo dib loogu celiyo ama dib loogu wareejiyo hawada Soomaaliya dawladda Soomaaliya xagee maraysa rajay intee leeg laga qabaa walaal arintaas waa arin aad u dhib badan bay ahayd arin aad looga maratay looga xanuunsado xanuun badan leh waayo wax ka badan 20 sano ayaa maxay ahayd hawada Soomaaliya ay maamul
aan ahayn ummada Soomaali gacanteeda ku jirtay taasina waxay dhalisay in wuxuu waxay ku maqan tahay in la garan laayahay labaatan kaasona waxay ahayd markii la wareegayay in tababar dadka la tababaro in garoomada la hagaajiyo in mal walba adduunku meeshu marayo in lala socodsiiyo la gaarsiiyo ayaa ahayd intii ma dhicin waxay noqotay in xafiis uu Nairobi laga furay in hawsha uu Nairobi laga wado in aan markaa Soomaali dib loo soo eegin markaa waxaanu noqonay dowladda ugu horreysay oo la maamulo hawadeeda la maamulo waxaanu noqonay dowladda ugu dambeysay oo la maamulo taas waxay ku tusaysaa inaan horena u dhicin kadibna aanan dhicin in qolaha hawadeeda la maamusho aduu markii shirar badan aanu la yeelanay oo aan noqotay inaanu gaadhno maxayd Montreal meesha lagu xukumo oo xafiiska ugu weyn ku yaalla headquarter-ku oo ninka gudbarasadanka iyo ninka secretary general-ka ah aan laba jeer aanu is hor fadhiisanay aakhirkii markii ugu dambeysay oo Oktoobarta hadda aan tagnay waxaa la ogolaaday in Soomaaliya hawadeeda waxaada ka dambeeyay ida lagu wareejiyo laakiin process la mariyo wuxuu habeen wax wareegi kara maaha marka bishii Oktoobar labadeedii ayay inoo bilaabanaysay wareegii Soomaaliya lagu soo wareejinayay iyadoo markaa laga ambaqaaday marba meel joogta anagu markaa saxiixa rasmiga ah waxaan u ballansanahay bishan November 17-keeda walow ay jirto muxuu ahaa waxyaalo badan inay soo weydiiyeen weli anaguna aan u jawaabnay aanu rabno bal marka hore intaanu ku noqon la saaxin in waxa aan meesha ka saarno marka waxaan noqonaysaa in haddii badato maalmo bay dib u dhacaysaa laakiin hawshii saaxiixii iyo wareegii Soomaalida saasi noqonaysaa marka arrinta Soomaaliya muddo badan bay maqnayd laakiin waxa ka dambeeya insha Allah waxaan noqonaysaa waxa ummada Soomaaliyeed gacanteeda dib ugu soo noqoto waa tahay mudane wasiir dawladda Soomaaliya qaab noocee ayay ugu diyaar garowday haddii lagu soo wareejiyo hawada Soomaaliya xilligan la joogo in ay la wareegto isla markaasna ay xanato hawlaha laga rabo inay qabato civil aviation-ka ama hawada Soomaaliya hadday noqon lahayd hagidii diyaaradaha iyo wixii la midka ahaa? Hadda anagu dowladdeena ahaan jirnay, waxayna inaga maamulin jirnay, dadkii maamulaya weliba waxa ka sii muuqda intii Soomaaliya joogtay iyagaa soo rarto halkan keensaday. Dadku u shaqeeya waa dad Soomaaliyeed. Haddii loo baahdo technician-kan adduunka waa la kiraystaa, waa la samaystaa. Laakiin anaga qorshe noogu duwan baa noogu jira in dad la tababaro. Dadkii la tababar lahaana waa dadka hawjooda hadda aanu maaragtay gacanta ku hayno. Wax hadda maaragtay baahi weyn loo qabo in muxuu ahaa aanay Soomaaliya aanay maamulan karin ma jirto. Qalab baa jiray, qalab ahaan baa ugu muhiimsan. Qalabkiina hadda waxa dhacday in loo soo iibiyo in dalkan lagu rakibo Kenya, gaar ahaan Girgiri. Marka halkeen eeriyadeena maanta joogno, taa waa ka dagaalanay. Qalabka waxaanu markaa aanu go'aansanay in Soomaaliya lagu rakibo. Tano ku guuleysanay haddana airport-ka cusub oo xamar dhismuhu ka socdo new terminal-ka ah ayaa jirta qayb tower-kii laga dhisiyo tower-ka meesha laga dhisiyo qalabka cusub baa la dhigayaa qalabkaana Italy laga keenaya qalabkan waa qalab horey loo iibsay marka dadkii ka shaqeyn lahaa oo Soomaaliyeed dad badan ku filan waa jiraan laakiin kaadirkii cusbaa way waxaanu ku dadaalaynaa in mustaqbalka aan gaab dhicin oo aan la waayin haddana waxaan soo maray dalka Ethiopia oo arrimo aan ka wada hadlaynay sidii Soomaaliya iyo Ethiopia ay u yeelan lahayd diyaarado joogto oo ka dhex shaqeeya sidii Ethiopian Airlines taana waa isku soo afkarnay marka halkaana waxa aan haddana hawsha aan gelinay balama ay hore noo balan qaadeen oo inoo tababaraan dadkii airport-ka ka shaqeyn lahaa oo baasha hadda hawlaha jeegisid sida maaragtay Motorola joogo kalato iyo ATC-ga iyo wixii la mid ah ka shaqeeya kuwaana marka waa naga soo ogolaadeen dhawaana insha Allah kuwaas waxaan jecelahay inay noqdaan kuwii Soomaaliya maaragtay mustaqbalka waxtari lahaa halka markii nimay shirki weynihii oo transport-ka Afrika laga hadlayay waa ka wada hadlay dowlad badan baa ka wada hadlay oo ay ka mid tahay maxay Tunisia ay ka mid tahay Masaarida ay ka mid tahay Ghana ay ka mid tahay South Africa intuna waa isku afkaranay anoon oranay tiradaas laakiin waxaan jecelahay tiro inagu filanaya ka badan ba in tababar dhawaan u wada baxaan haddii Allah yiro waa tahay mudane wasiir dhawaan waxaa suuqa soo gashay in dib loo soo celinayo diyaaraddii ay lahayd dowladda Soomaaliya ee Somali Airline hawshaas maxaa ka jira haddii ay jirto si xagee bay maraysaa hadda qorshaha dowladdu ay waddo ama process-keedu walaal Somali Airlines waa muddo inta dalku maqnaa iyaduna waa maqnayd intii rag ganacsataaba uun ka dhex shaqaysanayay meelahaas anigu kale booliska siyaasadda Soomaalida aan ka leeyahay waxaan in hadda ka hor la isku dayay in diyaaradda la soo iibiyo oo diyaaradahaasina dowladu ay bixiyaan macaamada si dowladda Chinese-ka arrintaas weli waa taagan tahay waana ku ficlaan lahayd in afar diyaaradood marka hore Soomaaliyeed lagu bilaabo oo local ah tan hadda adii weydiisay
qorshuhu wuxuu yahay Soomaaliland in runtii la rabo inay noqoto diyuurad Soomaalidu ay leedahay anagu waxaan diideynaa diyuuradahan badan la kareynayo oo wax la yara chaatirka ah adigoo dadweynada caalamkii uu ku yaalo diyuurada habeen qoran la yiraahdo shirkadii diyuuradii baa kaa kaxaysatay oo aad halka diyuuradan ku soo dhacdid marka waxaan aad u jecelahay wax Soomaali leedahay aba yaraatay in hadba markii hore Soomaaliland lagu bilaabo oo lagu bilaabin wax iska tobal caaro oo la soo qaato oo maartay shirkad ay leeyihiin laakiin waa jecelahay shirkadii ku jiri jiray oo ka shaqeysan jiray iyo dawladdu iyo ganacsad kaleba in Soomaaliland si furan oo aan qolo qofna maartay gooni loogu xireen in Soomaali oo dhan maartay business furan noqoto oo Soomaaliland noqoto wuxuu noqdo example fiican maxay ahayd business kale oo Soomaaliyeed oo jira sida aynu ogsoonahay mudan wasiir waxaa la bilaabay dhawaan dhismaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho oo lagu darayo terminal cusub isla markaana aad loo ballaarinayo xagee maraysaa hawsha dhismaha garoonku goormaase la filayaa inuu si rasmi ah u hawlgalo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho Aden Cadde International Airport wada terminalkaasu waa terminal cusub waana casri waliba qalabkiisu dhana runtii waa casri weeyaan si aad u qurux badan runtii waa loo dhisay haddana waa gebagaba dhowaan waa soo kormeernay intaana soo bixin gebagabu taagan yahay aduu qorshuhu wuxuu ahaa in la furo bishan ku jira 15-keeda marka hadduu dib iskaga dhacana waa uun maalmo laakiin airportkaas terminalkaas waa terminal caalami ah shaqadiisuna dhowaan ka hawlgalaya qayb kasta oo maaratay haddii la yiraa VIP-ga haddii la yiraaho oo ah madaxda dhulka ka dhoofiyeen qayb kale oo iyadana dadka maaragtay iyaguna VIP-ga ah laakiin aan haysan titleka dowladnimo laakiin shinikoodu u saamaxi karayo ayaa iyaguna jira oo adduunku waa leeyihiin meelba CIB ma leeyahay taana waa lagu daray qorshahaas waxa kaloo jira iyaguna qayb kasta inay leeyihiin maaragtay dhul qurux badan oo makhaayado iyo dhul tukaan wax laga iibsaday iyo dhul lagu tukado iyo dhul kale oo iyaduna cargo wixii international oo imaanaya wixii baxaya marka waa u dhan yahay hawshu soo dhantahay wixii meesha kii hore ahaan jirayna kulligiisna waa loo dumaynayaa waxa noqonaysa airportka in lagu ballaariyo dhulka maaha ahayd ay diyuuraduhu ay ku soo dhawaadaan oo ay fadhiistaan oo abramka la yiraaho kulamadii ugu dambeeyey aad gashay waxaa iyaduna ballaarintu dhismaha garoonka qayb ka mid ah ayay ku saabsanaayeen oo dhanka runway-ga iyo lightinka iyo diyaaraduhu inay habeenkii soo deg hawshaas xagee maraysaa hadda maxaase idinka qorshaysan iyadana in laga qabto hawshaas muddaan daba taagnayn noloshuna waxay tahay in muxuu ahaa magaalada xamar ahayd habeenii maalin waa laga shaqeeya waa lagu nool yahay habeenkii maalintii siba ganacsigu uga socdaa dadku siba uga wada socdaan waxa markaa anagu aan niri waa in la helaa siday ahaan jirtay oo runwaygii dib loogu sameeyaa maartay nalalkiisii lagu sameeya hadda maanta shirka halkan aanu ku haynay oo UN-kan ka wada hadlaynay horena aan uga wada hadlay madaxdoodii uu ka mid yahay Nicholas Kay oo aad isagu arrintan noogu ballanqaaday inuu gacan weyn naga siiyo haddana sidaasoo kaleeto waxaa laysla gartay in guddi la saaro oo labada dhinac ka mid a laba qof oo ka socda UN-ka iyo laba ka socda wasaaradda qaybtan iskama oo Somali Civil Aviation-ka afartaa qof in ay bisha 12-keeda ay soo sameeyeen qiimeyn 19-kan ay soo celiyaan 19-kan kadibna go'aan la gaaro marka waxaan rabnaa waxyaalaha ugu horreeya la qabanay inay tahay nalka runway-ga in la sameeyo iyo garoonka airport-ka terminalka iyo agaarkiisa iyo baarkinka iyo nalalkii inuu meesha isku noqoto meel dharaar oo kale oo magaalo ah oo iftiin leh inay noqoto runway keliya maaha meesha la fiinayo maxaa airport-kan la ifiyo way qorshaha marka maantana arrimahan isku afgaranay ayay ka mid tahay dhowaan waxaad kaga qayb gashay dalka kenya magaalada caasimada nairobi hadda aynu ku sugannahay shirkii wasiirada gaadiidka ee qaaradda afrika shirkaasi muxuu ahaa ajandihiisa sanadkani soomaaliya si ahmiyad noocee ayuu lahaa wadda runtii shirkaasu shir aada qiimo badan buu ahaa shirku wuxuu ahaa shirkii wadda noociiso kale kii ugu horreeyba ahaa oo bal sida afrika ay maaragtay u horumarin lahayd gaadiidkeeda ayay ahayd inagu sirun ahaantii aada waxa uun maaragtay ammaanta ugu weyneed ahayd in soomaalidu kolley ay ku soo noqoto international community-ga oo ay hesho shirarka caalamiga in hadda laga qayb qaato oo la tago marka waxaa markii shirkii aanu tagnay oon meesha fadhiisanay inay maaragtay dowladii aada noo soo dhaweeyeen oo ay nayraahaan inta badan in kuma aragno maxay ahayd shirarka caalamiga ah
marka een waa intii aad dawladdu rasmiga ah ilaalatayna walaas weyn baa arimaha lagu saaray taala marka arimaha ugu weyn oo laga wada hadlay waxa ay Afrika gaadiidkeeda marka horeysa sidoo isu dhaxmari laha oo isagoo aan maaragtay qoob aan midna lahayn mid kale in baabuurta Afrika aan noqon baabuurta duugu adduunka la nacay inta la soo qaado in Afrika la keeno oo lagu iibgeeyo oo laga dagaalamo waayo baabuur duug hadda soo qaadatid lacagta hadii aad keed baa baxaysa oo waxa soo iibsanaysa wax la yiraahdo spare parts ama wixii baabuurka lagu dayactiray ayaa marka gaari maalin walba aad bir gelinaysid birta gelinaysaan lacag adag bay kugu fadhidaa marka aad baa arinta looga hadlay waxa laga hadlay Afrika baabuurta bidix iyo midig dawlad walba qaarna midigtay ku socdaan qaarna bidixay ku socdaan in baabuurtooda la isu furano waa rabaan marka inaan la isdardarin bal iyadana qorshe laga sameeyo in ama midig loo wada guuro ama bidix loo guuro qorshooyinka laga wada hadlay ka mid ahay baabuurtan hadii jir hawada qiiqa ku sii daynaysa oo dadku maba garan karaan laakiin xanuunada qaarkood waxa keena wax la yiraahdo air pollution-ka taana sidii looga maaragtay loo yareyn lahaa ama baabuur fiican oo nadiif ah nool bedelkiisa keen lahaa ayaa laga wada hadlayay waxaa laga hadlayay baabuurta jiritaankoodu intuu noqon karaa inaan la badin oo haddii u badato 15 sano ka badan aanu baabuurta gaarin oo lagu soo okeysiyo 15 sano wixii 15 sano ka badanna loo arko baabuur duuga inuu noqdo marka arrimo noocaas oo kale laga hadlayay iyo isku soo dhawaansho iyo jidadka Afrika oo dhan in la isu furo oo sida wasiirka gaadiidka Maran Gooni aanu uga wada hadlaynay arrimahan sidii wadaan halka qaadayna Soomaaliyan geynaa buu yiri inagana dhinaciina leenaga sugayaa inaad wadadaas aad xagga ka soo wadan marka wasaaradda howlaha guud baa iska leh marka waxaan ku yiri wasiirkeeda ayaan arinta aanu gaarsiinaynaa laakiin qorshaha Afrika la rabaa inay xaggaana soo dhisto kaliya maaha inay dhacan laga dhiso mudane wasiir sida aad ka dhawaajisay haatan waxaa jiray kulankaas kulan ka dambeeyey oo aad wada qaadateen wasiirka gaadiidka iyo dhismaha ee dalkani Kenya Michael Kamau maxaad ka wada hadasheen wasiirka waxyaabihii aad isla qaadateen se maxaa ka mid ahaa waxaan isla soo qaadnay odanku wuxuu ahaa ninkii pioneer-ka ahaa oo waday hawshan in shirka Afrika hadda dhaco waa nin aad ugu arrimaha Afrika aad ugu horeeya waa nin runtii gaadiidka ku dadaalay in si fiican dalkiisa ugu horumaro ama diyaaradaha ama tareenada ama maraakiibta ama nooc kasta noqotay inagu markaan si toos ah folka fol ugu shaqaysanay wax badan waa ka wada hadlay anagu culayska una weyn anagu walba meel baa bogtay waxay ahayd meeshan la yiraahdo Wajeer oo maalin walba diyaaradda xamarka imaanaysa oo saacad iyo 10 daqiiqo ku imaan lahayd ama saacad iyo rubi ay qaadanayso ilaa 4-5 saacadood in halkan lagu soo gaaro qofkii baabaasan uu yimaado adduunka oo dhan waxaanu ku tagnaa iyadoona la baarin sida maxay ahayd haddaan Turki la tegayo haddii Imaaraadka la tegayo haddii Jabuuti la tegayo haddii Addis-Abeba la tegayo maxaa marka Wajeer adduunka kale ka duway marka arrintii waana la qaatay wixii waxaan sameynaynaa haddii la yiraaho team ayaan maxay ahayd laba wiil gudahood aan saarayna tegayo soo qiimeynaya labada dhinac ah kadibna bil gudaheed go'aan cad baan ka gaarayna oo weliba aad ugu nagaadkay oo yiri arrintan waxaan jecelahay inaan wax ka qabto la taaban karayo haddii la yiraaho sidoo kale intii aad ku sugnay dalkani Kenya waxaa jiray shir kale oo aad ka qayb gashay oo ku saabsanaa dayactirka garoomada Soomaaliya oo aad adigu shir gudoonka ahayd ahmiyadda shirkaasi oo Soomaaliya u lahaa iyo qodobada ama go'aamada ka soo baxay maxaad si nooga sheegi kartaa iyagana runtii waa iska aragnay markaan Soomaaliya joognay baan ka wada hadalay UN-ka waxaan weydiinay waxaan ku niri waxa aad qabanaysaan waxaan rabnaa marka hore inaan horday isla ognahay anigu kormeer baan sameynay aniga kula hadlaya meelo badan magaalooyin badan ayaan xataa guddiga u socday kormeerka ayaan anigu ahaa ninkii waday oo la tegay waxaan marka aanu tusaaleynaynay anigu dalkii anagaas kale wadalkayga anaga og baahida jirta marka wixii la qabanayana inaan anagu ognahay aanan noqon iyagu marba baahidooda inay ku saleeyaan taas waxaa noo soo baxday in ay airboardada iyagu rabaa inay dayactiraan ay u badan yihiin kuwa ay meelahay degan yihiin oo ciidamada Amison oo sector 1, sector 2, sector 3, sector 4, sector 5 iyo inta yihiin inta ay ka shaqeeyaan iyo meelaha macaawinada ay geeyaan ayaa hadda maaragtay arrimahoodu ku salaysanayaan marka waxaanu niri taasu dhici mayso wixii waddanka laga qabanayo airboardada aan isla qiimeyno baahida ay jirtaan aan isla ogaano adigu markaa saasaa shirkan ku yimi asalkiisa hore markii halkan aanu nimina shirka aan maadaama aanu dowlad nahay ana jeer gareynaya baahidii marka meeshii markii la wada dooday waxa soo baxday marka guddi in maxay ahayd laba sameeyo guddigana labada qol ay ka kooban yihiin laana togo dalkii loona soo eego
سوى الشرع مركا باهيدا شرتنا ايسو خبر عليا ولي وحنفل ايا انت بشكاهرتي ايام كبالانا ان ارتاس لسو اوريو كدي مركاس وحي اي ربان او اح لبضا قولبا ان انا مركا قوانكا كصبحا انا نغانيون واح مارتي مركب ايقلو جيني واح ان انا مركا ليكيني وزاردهان باهيدا شرت مركا انا غارونا باهيدا يدو ساسي كسالي سنتي تانا وانا تانا تو تانا تريح مركا تينا واو شاقنا انا ليدرشيب كينا لنهي وانا نغو اقلادين دي دولدون وراساس مدن وسير وحاتاي وسير كقاديد كوردان سيدان فيلايو ما هاد يارده هكليا قاديد كنا محاكا يا قرشي سنة من وساردو محاي او قرشي سي قاديد ككالي سيدا بابورت ايو حيابا هلا ميتكا وارونتا اوت انا ديورده هكلي منه لكا شرار كان هكا انمي اياها شرار كو سافسان ديورده مركا قاديد كا اي نقطو او قاديد ودولكا وحوين بانو كاقباني وحانو كاقباني مركا او رئيسوتا حروتي قاديد كا ايان ديب ورسني een meeshii leysamada laga qaadinayaan dib u habayney waxaanu sameeyney leysamo iyo muxuu ahaa circulationki iyo baabuur wixii nidaam wadooyinka lahayd oo dhan inaannu dib u soo noolayney in baabuurku hadda magaalada arkaysay isagoo canshuurtii anagu lacagta canshuurta waa ku amrayna laakiin waxa loo qaaday waa dawladda dhexe een baabuurtan jajaban iyo waxaanu nidaam baanu ka leenahay qorshaha ka jira een mid kale baabuurtu iskaashatooyin nidaami ay leeyihiin waxaasoo dhan sidii loo kala nidaami lahaa iyo qoloba sidii loo siin lahaa meesha ka shaqayn lahayd ayaa maaragtay hawshooda tahay marka qaybta transportu waa qayb aad u ballaaran hadda laftigeeda qorshooyinka jira waxay tahay in loo gudbay in xataa heer caymis ay maaragtay mustaqbalka dhow wax badan baan ku baaqnay aniri waa loo baahan sida adduunka kale baabuurta in la caymiyo marka dhawaan shirkadaha noo yimi oo galaaday inay ka hawlgalaan wadanka oo nidaamkii uu lahaa oo dhan soo maray oo caymiska dawladda xagga kasta wasaaradda ganacsiga meel walba soo maray marka dhawaan wax dhici doonta xataa inay yeelato in baabuurta la caymiyo marka qayb kasta oo ka jirta runtii wasaaradda waxaan filayaa inay meel fiican hawlaheedu ay marayso aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay daawadayaalkaasi waxa uu ahaa wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada سعيد جامع علي قورشيل او تضبات كان مرتين نوغو اها برامج كان مرتدة تضبات كان اي ورباهين تقرين كان كودا هان بنا داو ديال انتا سايا ان كسو اكميرنا برامج كان مرتدة تضبات كان وحنا برامج كان مرتدة تضبات كان ادين سو دياري ادين لان سعود سين ايي انيقو اها عبد الرحمن صومالي تاني انتي دو برامج كان حيقا كوكو المدونة وحنا ديكي قتيق ايا دمان تيم با امانا الله يسارك دنبا وحي سلام